wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaasana waxa ay sheegayaan in shirkadda isgaarsiinta Goolis Telecom Soomaaliya ay maanta ka warbixisay waxqabadkeeda iyo waliba deegaano hor leh oo ay ku fidisay adeegyada kala duwan. Haddaba warkan waxaa Boosaase inooga soo diray wariyaha Soomaali Channel Maxamed Deeq Cabdalla. Shir jaraa'id oo uu maanta xafiiskiisa Boosaaso ku qabtay maareeyaha guud ee shirkadda Goolis Telecom, Cali Xaaji Warsame, ayaa waxa uu ka warbixiyey casriyeyn lagu sameeyey qaar ka mid ah adeegyada shirkadda Goolis iyo deegaano kale oo hor leh oo laga hirgeliyey adeegyada shirkadda oo ay ku jirto degmada Qandala ee gobolka Bari. Waxaan ku faraxsanahay intii aanu shaqadan wadnay ballaarinta ah, waxaanu gaarsiinay serfiskayaga meelo aysan gaarin hadda ka hor. Waxaa ka mid ah Qandala iyo inta u dhow magaalada Qandala, waxay magaalooyinka aanu aad iyo aad serfiskeennu uusan gaarinin ama u dhaafinin sababo logistikada iyo xiriirka ah. Waxaanu gaarsiinay Foocaar, waxaanu gaarsiinay Seemade oo isaguna ka sarreeya ee u dhexeeya Jiriiban iyo Gaalkacyo. Waxaanu gaarsiinayna magaalooyin kale qaarkoodna horeyd waanu kicinay. Sanadkan waxaanu u aqoonsanay sanadkii casriyeynta shirkadda iyo shabakadeeda. 11 sano bay shaqaynaysaa. Waxay markaa u baahan tahay markasta in gacanta lagu hayo oo la jeegareeyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida macaamiisha shirkaddu ay u garanayaan qiimaha shirkadda ay leedahay iyo isku xirka isku xirto. Waxaa Goolis lagu yaqaanaa inay waddanko dhan koobto ayaa lagu yaqaanaa. Waxay gaadhay meelo dadku ay baahi badan u qabaan, xeebaha, degmooyinka, tuulooyinka, daabiyadaha, meelaha biisaniska laysugu yimaado, meelaha roobka la soo dego. Runtii waxay u soo kordhistay mujtamaca isgaarsiin. Adduunka waxaa la yidhaahdaa meeshii isgaarsiini jirto ayaa horumarkuna jiraa. Dhanka kale, maareeyaha shirkadda Goolis ayaa sheegay in adeegyada shirkaddu ay bixiso ay yihiin kuwa damaanad leh, si gaara adeega lacagaha lagu dirsado ee sahal, oo uu sheegay in lagu kordhiyey serfarro iyo qalab kale oo saacidaya inaanu hakad gelin adeegan. Iyo sahal annagu wuxuu nooya feature ka mid ah shirkadda feature-deeda ama shirkadda khadamaadkeeda iyo adeegyada ay bixiso. Saad la socotaan, barnaamijka waxaa lagu sameeyey waasicin weyn. Waxaanu kordhinay serveriska loo isticmaalo oo deytada lagu hayo oo lagu aruriyo macaamiisha. Waxaa maanta alxamdulillaahi noo shaqaynaya 5 server. Server live ah oo midka qofku markuu transactionka sameynayo, transactionku ku dhacaya ah, iyo server la yiraahdo mirror oo ah inta aan transaction ku dhicinin ayuu ka live-ka ka horeeya oo deytada update gareynaya, iyo 3 server oo saddexduba back up ah. Arintaas marka waxay muujinaysaa inaanu shabakada shirkadda dhinaca sahal iyadana aanu fariisinay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Shirkan jaraa'id sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Goolis Telecom Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Jaamac Dayax, oo si aada ugu nuuxnuuxsaday adeegyada GBRS ku naso iyo kuwa kaleba ay yihiin fursad ay shirkaddu u soo kordhisay macaamiisheeda. Shirkaddu waxay diyaarisay in qofku isagoo gurigiisa jooga, isagoo goobtiisa shaqo jooga, isagoo shaqaysanaya, isagoo safar ku jira, inuu ku wargareeyo lacagta lagu leeyahay oo moobaylkiisa intuu garaaco lambar la siiyo, lambarka uu ka ogaado lacagta ku taagan. Haddii uu lacagta arko inay ku badan tahay iyo inay yar tahayba, uu go'aansado inuu lacagtii u diro dadkii ka soo codsaday. Shirkadda isgaarsiinta Goolis Telecom Soomaaliya oo ah shirkad sii ballaarinaysa adeegyadeeda iyadoo ka jawaabaysa baahiyaha ay u qabaan shacabku adeegan, ayaa waxaa nambarada shirkadda horey ay u ahaayeen 6 nambar waxa ayna ku soo kordhisay 1 nambar. Shirkadda Goolis waa shirkadda ugu ballaaran ee isgaarsiineed ee ka shaqeysa deegaanada Puntland, waxaana adeegyadeeda laga isticmaalaa miyi iyo magaalo. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, Somali Channel, Boosaaso.